xalay war-saxaafadeed kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee khilaafka hareeyay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari ayaa war-saxaafadeedka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan qaadan kaalintii looga baahnaa ee ku aadan khilaafka isla markaana uu gabay waajibaadkiisa dastuuriga ah sidoo kalena uu mas'uuliyadeeda qaadi doono wixii ka dhasha qalalaasaha siyaasadeed ee jira sida uu war-saxaafadeedka ku akhriyay Mahad Cabdalle Cawad gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. haddaba waxaa cad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gabay xilkii ka saarnaa ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka iyo shuruucda dalka sida uu qabo qodobka 87 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodobka 3 faqradda 4 oo damaanad qaadaya kala madaxbannaanida awoodaha sharci dejinta fulinta iyo garsoorka. wixii dhibaato amni iyo xasilooni darro siyaasadeed ee ka yimaada habdhaqankaas waxaa si toos ah mas'uuliyadeeda u qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. maadaama golaha shacabka la dul dhigay ciidamo aan ka amar qaadan gudoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan amnigooda, xasaanadooda iyo xurmada xaruntooda. waxaa la xusuusinayaa in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 127 uu farayo in ay mar walba dhexdhexaad ka noqdaan oo aanay ku milmin xaaladaha siyaasadeed. sidaa daraaddeed amarka lagu shaqaynayo ee golaha shacabka waa inuu ahaadaa mid ka yimid gudoomiyaha golaha shacabka mudane. gudoomiye Jawaari ayaa mar labaad waxa uu ku celiyay in xukuumadda Soomaaliya ay awood kula wareegtay xarunta golaha shacabka waxaana xildhibaanada la doonayay in ay xaadiraan kulanka maanta ee baaqday uu ugu baaqay in ay isdifaacaan taas oo timid kadib markii amar uu siiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka kaas oo ku wajahnaa laamaha amniga ee Soomaaliya.